dumarku waxba ma kufsadaan ilaa imkana lama haya kiis la leeyahay gabadhaasa waxaa kufsi geysatay oo inta maxkamadda soo horjeega istaajiyay xukun ku dhacay ilaa imka lama hayo lama maqal Soomaaliya oo dhan laakiin inta badan wuxuu ku dhacay inama yaryar inama dhalinyaro ah inama yaryaro daadoodu aad u yaryar tahay markaa imka kufsigii berigii hore ku koobnaan jiray haweenka iyo hablaha yaryar way ka soo gudubtay oo dee waxay marasaa in namada yaraana la kufsado iyagoo dee yaryar oo aad u sii yaryar iyo iyagoo waaweynba way jiraan. Laakiin Nasreenay, kaimka tiriyo kale inta badan dacwadu markay kufsi yihiin ay maxkamad galaan waxay ku dhammaadaan dee sharci adeeg sharci ba lala tiigsada ama cidii wax laga qabtaa. Inta badan waxaa dhacda dad kufsi ku dhacay oo haweenka ha u bataane haddana arrintii la yidhaahdo waxaan ku dhammaysanaynaa arrin dhaqameed ama oday dhaqameed soo dhex galo taasoo kale ma dhacda. Ma berigii hore mise imika waayadii hore way dhici jirtay waqtiyadii hore way dhici jirtay in kiiska maxkamadda lagala baxo in banaanka lagu heshiiyo in inanta yeenanka hadii la rabo la is siiyaba laakiin imika way adag tahay imika ma dhacdo inkastoo xeer gaar ah oo xukufsiga xakameeya oo acti foo shaqeeya aanu imika jirin haddana maxkamadaheennu waxay inta badan ayaanan ka shaqeeyaan arrimaha kufsiga waa sharciyad aad u adag waxa weeyaan waa qof bila aadan oo lagu tacadiyay sharaftiisii karaamadiisii intaba dhulka la dhigay weeyaan marka inta badan xukunkeeda way dhacdaa waa uu maraa waa markii hore markaa ahaan jirtay in lagu dhameeyo markii hore waqtiga hore oo taamarnagu qareenahay way dhici jirtay laakiin imka inta aanu maxkamadda ku suganahay aan ognahay waxa weeyaan kiis kufsiga oo banaan ku dhammaada ma jiro haddii caddaato xukunkeeda uu maraa qofka eedaysan lahay xeerka kufsigu waa laba waa xeer hore 2018-kii ayaa la sameeyey goluhu baaskareeyeen madaxweynuhu saxeexo u dhaqangal noqday dib baa loo celiyey amarman baa lagu celiyey amarmankii lagu sameeyey weli wuxuu marayaa golaha golaha guurtidu marayaa weli dhammaystirana soo baxay maaha xeer dhammaystirana soo baxay maaha hada sidee loogu doodayaa qofkii tacadiga ku dhacay xeer gaara male xeerkii guud ee ciqaabta ayuu baa weli lagu xukumaa oo lagu soo ogaa dacwadahaas inta badan haweenka markay tacdiyada ku dhacaan noocyo kala duwan ha ahaadaan bata doontaba ha noqotee qofka dumarka waxaa laga yaabaa inay ku adkaatay in wixii ku dhacay kale ay sheegato marka qof dumara oo tacdi ku dhacay qaab noocee baydi ku yimaadaraydi ku sheegtaa iyagoo waalidiintii wadaan mise habliiba iyagu intii soo bareedhaa goobi sharciga imarayo yacni doodii odhanaya annaga waxaasa naloo geystay walaal horta marka tacadi dhaco horena waan u sheegay waxa weeyaan waa criminal case waxa weeye waa kiis ciqaaba ciqaabtuna saldhig bay ka bilaabataa inta badan qofku markay wax ku dhacaan siiba uu kufsi ku dhaco waxaa loola cararaa u horeysa waxa weeyaan qofkii markaaba intentionkiisa waxaa kusoo dhacaysa inuu ula cararo saldhig uu geeyo saldhiguu dhakhtar buu u diraa dhakhtarku uu soo baadhaa warqad baa lasoo siiyaa dhakhtarkii haweenku waxay ka helayaan haween jooga saldhigiina hadday ka xishooneen waxay ka helayaan hablo ciidana askara hablo way joogaan dumar ciidankiiya intaa markay soo dhaaftay dacwadu soo gaadho xafiiska xeerlaanta xafiiska xeerlaantu dee xeerlaantu waxay leedahay haween iyo rag intuba iskugu jiraan markaa goob walba oo stage walba oo ay marayso dacwadeedu waxay ka helaysaa cid ay ku kalsoon tahay oo haweena oo ay u sheegato dhibteeda hadday ka xishooto qofkii ragga ahaa maxay yihiin majority haweenku tacdiyada ugu badan ay idin ku imaadaan marka idin imaanayaan goobaha adeega sharciga ay la kulmaan ama ay ka cabanayaan walaalo inta badan waxay ka cabtaan waa faamiliga waa faamili waa arrimo qoys oo ay ka mid yihiin beelkii iyo maxay ahaytay ubadkii uu ka qaatay iyo meherkii uu ka dafiray waxaas oo meelan ay inta badan u badan yihiin markaa ka qareen ahaan arrimahaas waxaa la yidhaahdaa waa faamili low waa civil low waxaweyaan waa arrin madaniyeed markaa arrinkaa madaniga waanu la dhaqaajinaayo
أفكي إذا نكو هذا ناي وين الدفاعنا يوحي بروسي شرا أيانو مرنا ها دعوتها نرهنا ودعوني سيدي بعد دعوتها هل كمرك عقاب تتهي دبا المرك اللي ليه يا أما دبنا وقف كفلك لوجيستي نين ينك مرك مرك يدو دبا تهي حفيز كحيران تأيا شقة كله وحي أنا جن سو جادة وطلا شرعيون يينا نهجنو